madaxweynaha cusub ee loo magacaabay ismaamulka dhul-deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa lagu magacaabaa Axmed Cabdi Maxamed oo ku magac dheer Ilka Case waa wiil dhalinyaro ah oo saaxiib dhow la ahaa madaxweynihii hore ee xilka baneeyay Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Ilay Axmed Cabdi Maxamed waa 32 sano jir isagoo dhashay sanadkii 1986 wuxuuna ka soo jeedaa beesha ogaadeen gaar ahaan reer Cabdulle waxaana maanta loo magacaabay xilka markii uu iscasilay madaxweynihii hore dhul-deegaanka Cabdi Maxamuud Cumar oo cadaadis ba'an u saarnaa muddooyinkii ugu dambeeyay madaxweynaha cusub ayaa hore u ahaa wasiirka maaliyadda waxaana si weyn iskugu dhawaayeen madaxweynihii xilka baneeyay ee Cabdi Ilay isagoo wareysigii ugu horeeyay ee uu bixiyo ku sheegay inuu ku socon doono isbeddello ballaaran oo uu hore ugu dhawaaqay Cabdi Ilay ninka dhalinyarada ah ee noqday madaxweynaha dhul-deegaanka Soomaalida Itoobiya Axmed Cabdi Maxamed wuxuu sanadkii 1986 ku dhashay degmada Garbo ee gobolka Fiiq wuxuuna wax ka bartay jaamacadaha Dirdhaba iyo Bahardar isagoo markii ugu horeysana magaalada Goday ka noqday madaxa maaliyadda Axmed Cabdi Maxamed waxa kale uu soo noqday duqa magaalada Qabri Dahar isagoo xubin ka ahaa xisbiga ESBDB ee ka taliya dhul-deegaanka Soomaalida Itoobiya wuxuuna xilligan ahaa wasiirka maaliyadda isagoo maanta si ku meel gaar ah loogu magacaabay madaxweynaha dhul-deegaanka Soomaalida Itoobiya madaxweynihii hore ee dhul-deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar ayaa la sheegay in heshiis uu la galay madaxda ugu sareysa dawladda federaalka Itoobiya oo xilka uga dagay laakiin wuxuu sii joogayaa magaalada Jigjiga isagoo sii haynaya gudoomiyaha xisbiga talada haya ee Somali People's Democratic Party